assalaamu calaykum soo dhawaada walaalaha qaaliga youtube channelkaana kala socotaana waa qoyska qarniga waa walaashiin shamis mar kale isku soo noqod wanaagsan waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan annagana alxamdulilaah waa caafimaad qabnaa waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal aan hadda kusoo arkay dhanka tiktoga oo run ahaantii aad iyo aad wax looga xumaado ah oo qof muslim ah oo damiir leh oo diin leh uusan waxaasoo kaleeto farxad gelinaynin aada iyo aadna waa uga xumahay anera meeshaan ka sheekeynayso saa ogtihiinba gabar waxaa jirto oo ayadana youtube leh oo muuqaalan qurux badnayn soo geliso oo magaceedana la yidhaahda qaawan magaceeda runtaa ma xasuusto waxay soo gelisay barta tiktoga ay ku leedahay qof ayaa dhanka commentiga usoo qoray walaalay ma ilaahay ka cabsatid maama arkino ilaahay usoo noqotid ilaahay wuu ku cafinayaah calashaan wadada ku socoto wada fiican maahan waa la dhimanayaa commenti saasuu qofki usoo qoray qofkaas oo yacni qorshihiisa u ahaa inuu gabadhaas walaashiisa xasuusiyo inay aakhiro leedahay inay qabri laba mitir leedahay inay malaa'ig garbaha ka saaran yihiin inay ajasha u imaaneyso qof walba oo inaga midana uu maalin dhadhamin doono geerida qabri laba mitirana la gelin doono qof walba iyo camalkiisan ay halkaas ay ku hari doonaan oo adduunyadan kaleo dhan ay kaa harayso gabadhii wiilka qoraalkii uu u qoray iyo gabar waxay tahay ma xasuustay adig shaqsiga qoraalkii uu u qoray ma farxad gelinin waxay uga soo hadashay qaab aada iyo aada u xanuun badan oo yacni jees jees ah mana rabo inaan idinkaga hor dhaco waxaan rabaa inay la soo daawataan muuqaalkaas kadib aan isku soo noqono waxa adiga aada ku darsa lahayd qofkaas fikirkaas qaldan minsan bal qaybta commentiga iigu soo reeba insha allah hadeertaana waxaan u gudagelinaa muuqaalkii inaan idin soo fasaxo dhinacana soo saaraya Oh my god, here we go again. Waxaan la yaabay mataqaana adduunyay joogaan cadaabay ka oynayaan jannay u oynayaan intay iskaga imaanaysaa meel iskaga imaada ma jirto hadda haddii la dhahaa nafta lagaa qaaday janna lagu geynaya mataqaana baroor buu qabsanaya iyo uuhin so they wanna talk about janna ba qof inuu dhinto rabaa ay haba yaraata ma jirto abo safe ma fahantay lakiin mid yara kugu daraaya aniga mataqaana arona waxaad adiga ka hadlaysa mataqaana aniga maskaxdayda ma gelin ba midaa ku sheegaya naagtan saa u qurxad badan la maaragta markay dhimato qabri in la dhigo lagama yaabo mafahantay because qabri haddii lay dhigaa abuuray cunaaya masay cunaaya jirkaas qurxda badan la mataqaana xayawaanka inaan siiyo no markaan dhinto waa lagu baayaa baddaa lagu daraaya mafahantay so aniga sheekada halkaas ku dhamaatay ba adiga sida aniga ahaan aan markii ugu horeysa aan muuqaalkan arkay aan uga naxayna aa uga naxaysaan sababta taa waxaa wada ognahay wax naga dambeeyo tan inay adduunyo tahay maalin una laga tagaayo qof walbana waqti kooban oo ilaahay keliya qiyaasi karo uu joogi doono maalinta aa ka tagaynana ma ogin wax naga horeeyana ma ogin laakiin waxaan ilaahay ka rajeynaynaa wax fiican inaan la kulano annagana intaan adduunka dushiisa saaranahay aan yacni waxaan ognahay inta badan camal aa adiga samaysatay janno kuma gelaysid laakiin camalka wanaagsan oo la sameynayo yacni ilaahay unbay yacni naxariis kaaga dalbaysaayo wuxuu ka sibi karaa inuu ilaahay subxana wa tacaala kuu naxariisto naxariistiisan uu janno firdowsi kugu geliyo marka ilaahay waxaan ka rajeynaynaa ilaahay naxariistiisa inuu maarkino noogu gargaaro adduun iyo aakhiraba maalintaasna qof walba waa uu arki doonaa oo maalin la wada sugaayo oo haddanahay dad muslim ah oo diin islaam ku dhashay aan aaminsannahay in maalintaas la tagaayo geerida la dhaminaayo waqti aan leenahay xilliyeetaha aanan aqoonin marka ilaahay waxaan ka rajeynaynaa anagoo qaatimo fiican haysano inay tii rabbi noo timaado oo in la geeriyoonayo qof moog ma jirto marka gabadhaan waxay u hadashay afka ay qoyan ta kale waxay tidhaahday saa ila soo aragteenba jirkan quruxda badanay tidhaahday haddii qabri laba mitir la dhigo calashaan uma quuri inuu aboor iyo mas iyo waxaasi cunaan waxay moog tahay gabadhaan xataa haddii ayse sheegaysa la gubo
oo dambas inta laga dhigo sida hindida sameeyaan hindida siiba hinduuga sameeyo dadka hinduuga aan diinta haysana sameeyo markay dhintaan in inta la gubo dambas laga dhigo maxaan ku yiraahdaaye ashuun yariis ah lagu rido mara yar kor looga xiro aabada la raaciyaa waa aragteen intiina badan dadkii reera filin soo ahaa waa soo arkeen marka waxay u malaysaa marka oo fikirkeeda qaldan siinaya haddii la gubo oo dambas laga dhigo oo la raaciyo maxaan ku yiraahdaaye badda in ay ka badbaadayso aboorkan hayo in ay ka badbaadayso aboorka hadeertaan ee ka faaneyso haye aboorka ee ka faaneysa hadeertaan inuu jirkeeda cuno nafta kaliya inta la qaado aa la tusi karaa adduunyada bahalo ka badan inta la dhexgeeya la tusi karaa la dhihi karaa haye aawo bahalkii aa uga soo carareysa qabriga inaa gasho ilaah subxana watacaala awooddiisa way weyn tahay waxaan rajaynayaa gabadhaas say sheegto koley inay kristaan tahay weli afkeeda lagama haayo laakiin hadalladaas gafka ah inay ka noqoto inay ilaahay usoo noqoto waxay ku socotana wax fiican maahan waxay u moodaa wax qurxun qaabkii u dhaqmaysa faruurihii intay duurtay inta ilaa inta faruurti taalaa hadda ka hor mar aan arkayay muuqaalkeeda waxay tiraahday anoo isqurxinaayo ayaa waxaan sameeyey hebelow serjina isku sameeyeyo feer hal feer ayaa isbixiyey may tiri waxsaas camal ah maxaan ku irahdaaye cajarada hili baa laga soo jaraa naaska yacni lagu weyneeyaa hoo la geliyaa maxaan ku irahdaaye wejiga waxbaa lagu sameeyaa adi waa qof aan ku qanacsanayn abuurista ilaahay marka ilaah waxaa ka rajaynaynaa inuu qaatimo fiican noo suubiyo adiga fikirkaaga bal hoos noogu soo reeb insha allah ta kaleeto gabadhaas 14,000 ma xasuusto oo like ah ama love ahay heshay gabadha ereygaas ku hadleyso waxa followga u ahna waa soomaali ani follow mii ahan laakiin qofka tiktok isticmaala wuu fahmi karaa qofka markuu yacni daawado badan haysto ama views badan haysto videogiisa adoon yacni follow uusan ku ahayn uu kusoo gaarayaa marka saasoo kaleeto aniga igu soo gaaray soomaaliya sabood garaynayso oo follow siinayso love u saarayso qaara commenti usoo qoraayo oo ku dhiirigelinaya qaawanaantaas wiil hadda kahor waxaan arkaayay dhahaayo abaayoy waa qurux badan tahay saa u qurux badan tahay waxaan jeclaa lahaa inay xaaskayga u qurux badnaato gabadhan wuxuu ku dhiirigelinayaa qaawanaantaas inay qurux tahay soomaalidana dabeecadeena waay dadka xunxun waa ku dhiirigelinaa hadda kahor waxaan arkaayay wiilkan isagana maxaan ku irahdaay dumarka iska dhigo oo fu-aad la dhahaya isagana gabar nin caana u qabo oo fanaan ah oo yacni instagramka kusoo sheer garaynayso dhahayso horey u soco walaashay samsam my lovely family faq marka waxaa laga qurxoon yahay inaa qof xun adigana aad sii faafisid isku dambiyaa tihiin qofka xun waxaa ugu sii hambalyeynaysaa inuu xumaanta kusii jiro meeshaa ka waani laheyd runaantii videogaas aad iyo aad aan uga qaracmay qof muslimnana wax uu ku dhiiran kara ma ahan arintaas in ay tiraahdo qabrigi ayaaba ka faanaya naftayda qabri 2 mitra inta la qodo in la geliyo yaa jirkan saa quruxda badan oo aan ka shaqeeyey dadkaa qurux badan oo kaa diin badan oo kaa nuur badan oo kaa sharaf badan oo ahlu qayra aa la geliyay qabri maxaa tahay adiga ya maxaa tahay naagtaas qaawan oo adduunyo aan nolol ku haysanaato nolosha ku urtay ya maxaa tahay adiga markaa qabri ka faanaysa adiga maxaa tahay qabriga meeqa culimaa ku jirto nabi maxamed oo kheyru khalqillaahi ahay sallallahu calayhi wasallam la duugay oo qabri 2 mitra la dhigay adiga maxaa tahay marka subxaanallah dadka qaar markaa aragtid wallaahi waa la yaabaysaa waxaan u malaynayaa aniga saa aaminsanahay dadkaasoo kale dad caafimaad qabo maahan dadka ayagoo ma arkino jismiyadooda iska qurxoon tahay ayay iska soo qeyqeylinayaan annagana waxaan aaminsanahay oo u malaynaa dad caafimaad qaba inay yihiin waxaan aaminsanahay gabadhaas inay qof caafimaad maskixiyan ah aysan ahayn ama ay cabsaneyd labadaasay mid tahay marka soomaaliya waxaa idin leeyahay ha ku dhiirigelina dadka xumaanta like haddaa u siisid iyo haddaa love saartid iyo haddaa follow ku siisid qofka noocaas u dhaqmaayo adigana lamidaa tahay aakhirana waa lagula soo istaajinayaa waxaan filayaa in uu videoga nagu sii dheeraaday insha allah waxaan rajaynaynaa muuqaalkan iyo muuqaalo xigaba inaan kulmi doono asxaabta nagu cusub iyo asxaabtii hore noola joogtay dhammaantiin waa mahadsantihiin soo dhawaada waxaan rajaynayaa oo kale oo idinka codsanayaa marar badan aan kusoo celceliyey
سبسكرايب كنا واستاجة إن نص يشارك ريسان معلومة شارك رنت وقت جابسين وحن رجينا يا إن يشارك ريسان أديك سجاشن إيو شن قفوت أي إيجادي من طمن يكون إن حرة إن شاء الله أنت سبولة لي أديك يسوي ذي أنت سي إنك بدن وأنك رجينا يا وحادين كذا تجايا ورت وادين مهدعلنا يا مقال كذا أنت مكسو قرتي وحادين كذا تجايا مقال كم مقال من أنت كل منو سلامتي إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.